tuulada Maryaale oo u dhaxeysa Basra iyo Balcad waxaa ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidanka dawladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaalkaas iyada oo mid walba ay u guul ka sheeganayo. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay tuulada Maryaale oo u dhaxeysa Balcad iyo Basra, halka kooxda Shabaab iyadu ku dhiday oo sheegtay inay dileen 12 askari oo ka tirsan ciidanka dawladda. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin waxa uu sheegay inay dileen dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo gaaraya 19 askari kadib markii ciidanka ay ka war heleen iyaga oo isku urursanaya deegaanka Maryaale. Ciidamada dawladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryaale oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku urursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dawladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kale ciidamada ayaa loo diyaariyay in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidamada dawladda waxaa ku dhaawacmay 2 askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa si joogto ah oga sameeyay howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Sida ogsoontiidiinba argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaan ogtihiin inay go'aamo ay dawladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu hayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha u soo gudbiyaan ciidamada dawladda. Diyaar ayay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan. Marnaba ma aqbali doonto dawladda Soomaaliya in Shabaab loo dhigo nugulaado ama la aqbalo warka ama awaamirta ay sheegayaan. Tan iyo markii ciidanka dawladda ay la wareegeen deegaanada hoostaga Balcad, si gaar ah Basre iyo tuulooyinka u dhow, ciidanka dawladda waxay dhowr mar ay dagaal la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro qorsheysan.